شركي taaso aha kufnan dah furnan iyo isla xisaabtan anagoo taaska aan baqadeeno ayuu gobolka banaadir isaga iskiisa isku abaabulay ku diyaariyay isku maalgeliyay ugu dambeyna suurtageliyay in uu sameysto oo uu maanta dah furo xafladan qiimaha badan oo aad noogu timaadeen ee ah hab xisaabeedka cusub ee uu maamul gobolka banaadir wixii ka dambeeya maanta uu si toosa ku bilaabi doono iyadoo daah furan intaas kadib mudane ali mar weyn waxaan idinkaga mahadcelinayaa imaatinkiina aad timaadeen dowladda hoose ee aad nagu soo booqateen iyo xafladdan qiimaha badan aad nagala soo qayb gasheen idinkoo iga raalli ah afkeenna hooyay kadib waxaan hadda galayaa luqadda ingiliishka maadaama ay marti nala joogto sidaa darteed aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin engage our people in the region and bring services closer to them. You will understand that this achievement is a significant one for quite a number of reasons. Before my colleague and Deputy Mayor for Finance and Admin, Maluk Abdikadir, dives into that, let me provide you with an update on the achievements we have made so far. I'm proud to announce that this is the first time since 1991 that the BRA created and published its annual budget. Our reform program has standard since the administration came into office, and we have been fully operational since July 1st, 2017. This means that it took us less than 2 months from development to implementation. We are currently running a parallel process in order to make sure we are fully on board with using a manual system as well as automated one. We have features such as budget management, treasury, and revenue that are fully functioning and data entering is running smooth. We are training our staff in currently and in the coming weeks to be able to fully comply with all regulations of the system. We are now working to make sure all our vendors are registered. We are now working to make sure all our vendors are registered with BRA and are full in compliance with our systems as well. We are working ahead by preparing for the second half of the year in order to improve services for our citizens across the region and to provide full transparency on the financial activities and use of public resources. I will allow for Maluka, who has been leading on this reform, to inform you on the technicalities and details of the project itself. But I do want to stress that without the commitment of our staff, this would not have been possible. This has been a significant investment win resource. This has been a significant investment for BRA in terms of will, resource, and time. But we believe it is one worthy of our pledge. Our government's pillar is to be accountable and transparent, and we believe compliance with this BFM system will allow us to do that. We are also grateful to our international partners for their support and commitment, and we ask for your continued support in the next phases of this project. Thank you very much for your presence and everlasting partnership. Please allow me to welcome my colleague and Deputy Mayor
for finance and admin, Maluk Abdelkader. Thank you very much. Efficiency in management of public resources, improve efficiency in service delivery, which is actually one of our top priority on our agenda. And we change a complete structural change to match our system and our reform. And the processes also we have changed. And without a budget, you cannot really provide the services that you need, and also you cannot support the priorities that we have on our agenda to support that. And you will see how we allocated in the budget. And then of course, we don't have a drainage system. We have created a request to the funder. That is actually our budget, as I was saying. Our first step was to develop employee benefits, which is health and education. We are actually sending now one of our employees who just received a scholarship. Government administration in this country was paying pensions. We pay our old employees, we do have employees who started as early as late 60s, and I think excellency Abdullah Sheikh, my expenditure. And this includes as well security operations in Mogadishu on stabilization and the stability programs in Mogadishu. That's another part. Use of goods. Another service is that we provide also the public service, which is the financial institution is very well. دایره حفیظ که جوتن شغل انا و قبطه انا متعاده مکو امانه نه دمان تیم دیگه تیم که انا بود فرح سانه های تلابه دن موقت اقاده ان گوبل که تن کلی ما های تلابه ان کلا فرقه که بغل که بغل انا گرب تعالی نهیم انا شغل انا محل جیم نه انشاءالله انا دکه کسی ودن نگه انا تدین عن دولت فدرال که عرب زیر بین که وجو اطفال دولت وحانو آده ایدو گرب تعالی نهی دمان معمولا دوزن کچیره قبض کرده ای سیدن خود شغلنا و ما زنده هستیم دو بیمار لواط دمانتی اینو هنگام که هم بلی نه قبض بنادر از مدت متوجه شغل هدا گوش اند گرفت ما زنده. Congratulate the municipality on such good progress in such a short period of time. Clearly, regularity and accountability in use of public finances is fundamental to the social contract between the local government and the municipality and its citizens. And your collective ability to show
hope that resources are being well used in the interest of the citizenry of Mogadishu is of the utmost importance, and that this has been prioritized by your government as one of your major initiatives in the first 100 days is very well noted and very appreciated. So congratulations, and we really do appreciate the progress. The UN, through programs like the Joint Program on World Governance, JPLG, have been, we hope, important partners to the municipality, amongst other local governments across the country, to build core capacities in terms of human resource management, in terms of policy frameworks of local governance, in terms of local planning, and whatnot. And we do look forward to continued engagement between the UN and UAD team with the municipality in that respect. But what I find most important about this initiative is that it's self-directed, self-funded, it's your priority. It's not something that we brought to you as the international community. It's something that you yourselves established as a priority and driven it forward on your own. And congratulations for that, because it really does show local ownership, and it shows that this type of initiative can be much more sustainable and much more impactful because it's yours. So again, tremendous thanks, good congratulations to you. Basic education, infrastructure key, housing key, and health key, and work on other one more money. Because I am in budget cast, or other, okay, million, لعك استوى قفش عبر لقى هذا هو إلا أجانا ماشي يفهم أدي أنا الأجاني وحبك ما بدي له لعك ده كتر لقى هذا اللي بحديه يا مرة مشوكة وحبك ما بدي له مرك إلا إذا حسابته مهم وين وح إنستيت بليان قبل هذا طول عك أرب بطن وين لقى أكتر بليانات سو ما ريو لما جاني هالبليان بجت كلامه دولة الحلاب وقولي عفرت يتقوم مليان مركز 6 مليون العقل يرماها وبلاو فيها وهي سهل الدونتا يعني تدكو عشورة الإيباني سهل الدونتا مركز العقل اللي قاعد على عافمات هي قيب لك الشو وقيب حبرشة لك الشو وقيب لك جدتك وهي أركيان وهي كل يخد دورا يعني عشورة الإيباني تاسو سهل الدونتا مركز آلي أنا نتكايوم هاد علمية أغي يتيم كادة كنت واحدة سوبة توقر بسين وروسي سعد قد جاريسان ملايين نواة جاري دوتان يبليانا كان الشيء جاي انت سأقي لا تنجو غير ما تدمان تنجيسي أنا وقعت من قول الله ودي جمالية تبالغة أمكودي وقوة هم بلين عيا برامج كان مو فاينانشال مارتين من فبريكا شوتي و وأرين dayso ay ku mudan ay leedahay waaye runtii gobolka banaadir waa beri baan la shaqaynayo 2011 waxaan ka mid ahaa dadkii mashaariicda ee dalguud ee daadihinayay toban degmo isay oo mashaariicdooda bixiyey iyo qalabeyntoodii iyo waaxyaankoodii gabi ahaanba marka in meelshii institutioniskii maarteen proposalaa ismiis aan ka qayb qaatay haddana maarteenen financial maantan islastartinkiisi in lasoo bandhigay waa aadaan maarteenen aan ugu faanayaa tan kale runtii haddii aan loo muujinin dadka canshuur bixiyaasha sida xisaab xirada iyo meeshii ay sidii ay wax u bixiyeen iyo sidii iyo sidii loo isticmaalay in system ay ku arki karaan inay horta maarteen arkaan waa aadi muhiim u tahay waxay fududaynaysaa in la is-aamino kalsoonida ay dhalato transparency maarteen u dhalto marka runtii waa gudoomiye anigu runtii waa aadan maartaan kugu hambalyanaya tan kale in maarte mar walba maarte sidaan oo kale shacabka in loo bandhigo wax kale wixii maarte dowladda ay qabo haddii aan la sameynin bandhig aan la sameynin dadka waxay aaminkoodii uu yaraanay marka haddii laakiin systemka hadduu haddii lasoo bandhigayo wax walba haddii la qabto lasoo bandhigayo waa waxay noqonaysaa in la is-aamino canshuurtan ay korobto dakhligan uu korro
runtii waa aad aad iyo aad maarata gobolka banaantir iyo guddoomiyaha waxaan ku mahadcelinaya. Asalaamu calaykum. Distinguished guests, ladies and gentlemen, first of all, I want to thank the mayor and governor of the Brandy region and his team for completing the first development of transparency and accountability for their financial process. We, as the federal government of Somalia, support their initiative and acknowledge their determination for self-sufficiency. We stand alongside them in the roadmap for their reform at the municipal level. aan daah furnay hab xisaabeed ama maamulka miisaaniyadda ee gobolka Banaadir oo ku shaqayn doono hab xisaabeedka cusub oo loo yaqaan ee dowladda dhex sidoo kale ku shaqeyso leeyahay public finance management oo aan ugu talagalnay ujeedadiisuna ay tahay laba shay oo keliya. Midda koowaad inay tahay maamul wanaag oo micnaheedu sii hoosgalayso dowladda hoose oo furan waxba aan u qarsoonayn oo waxa soo galay ay cadyihiin meesha ay ku bixisana ay cadyihiin. taas waa waxa ugu weyn waa qodobka koowaad ee ugu weyn. Qodobka labaad ee ayadana muhiimka ah waxa ay tahay in dadka Muqdisho jooga ee gobolka Banaadir 17-18 degmo ay runtii ku dhiiradaan in maanta ay dareemaan dhisidda kalsoonidooda. Shacabka kalsoonidiisa inaan dhisno haddii ay tahay shilin soo gelistiisa iyo bixistiisa. Marka mid waa nidaamkaas, midda labaadna waxay tahay kalsooni dhisidda shacabka Muqdishaawiyiinta inay ogaadaan shaqada aan u hayno oo dhammaantiin aad ku wada jirtaan oo meeshaan aad ku wada nooshihiin dhammaantiin aad ogaataan kalsoonida annaga ee idinka noo dhexayso waxay ku dhismi kartaa oo keliya waxa idinka aad dhiibtaan oo si toosan iyo si dadbanba ama canshuur ha noqoto ama adeeg kale ha noqoto oo aad bixisaan. Markaad ogaatid dowladda hoose waxa ay ku qabatay waxay dhisaysaa kalsoonida shacabka. Marka sidaa darteed waxay nagu qaadatay runtii waqti badan ee naga qaadatay, dhaqaale naga qaadatay, iyo sidoo kale waxay naga qaadatay rabitaan annaga naga imaadeen. Marka waxaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago maamulka cusub ee miisaaniyadda gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, aragtida iyadaa la timid, dhaqaalaha iyadaa la timid, iyo sidoo kale in ay hiigsato in ka badan intaan oo aan sii ballaarna sii gaarta qaybaheeda kala duwan. Marka sidaa darteed maanta sharaf weyn ayay inoo tahay, waxaana rajaynaa Ilaahay idinkiis ummadda Soomaaliyeed inaan ku soo dari doono system ah in ay online u geli doonaan oo ka ogaan doonaan ugu dambeyn xisaab xirka inay ogaadaan siday wax u sameysmeen. Marka aad iyo aad ay u mahadsan tihiin, waxaan rabaa kelmaddiisa inaan siiyo wasiir ku-xigeenka si kadibna ra-iisul wasaaraha uu nagu soo gabagabeeyo. Waad mahadsan tihiin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii maantay waxaa meeshan ka dhacay xaflad weyn oo heer qaranaan dhihi karaa oo heer qarana, maxaa yeele waa markii ugu horreysay fi taariikh Soomaaliya xisaab xir furan oo elektronik ah qof walbaba uu arki karo. Hay-addu waxay qabatay, waxay qaaday iyo waxay kharash garaysay waa daah furnaan cad. Aada baan ugu mahadnaynaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, si gaara inaan ugu mahadcelino guddoomiyaha gobolka oo ku dhiiraday arrintan in uu fuliyo, tusaalena u noqoto hay-ado fara badan ee dowladda ah. Runtii annagu muddo badan aan soo wadnay dhinaca federaalka ah oo wax culus, wax si sahlan lagu dhaqaajin karo maaha. Laakiin gobolku wuxuu awooday, maadaama qayb yar uu waddanka ka hayo gobol keliya ahayd, inuu ku dhiirado guddoomiyaha gobolka si degdeg ah tallaabadii ugu horreysay oo daahfurnaanta oo xisaabta la arkahayo inuu ku dhaqaaqay. Waa ku hambalyeynaynaa shacbiweynaha Soomaaliyeed, waxaan kula talinaynaa maadaama maanta gobolka nin dhalinyarano gacanta uu ku hayo kuna dhiiriday 3 bilood dhexdood inuu hor dhigo shacabka Soomaaliyeed, shilinka uu qaaday iyo meesha ay ku baxayso markay arkahayaan inay shacbiga Soomaaliyeedna ku dhiiradaan weliba dadka degan magaalada Muqdisho canshuurta ku waajibta inay bixiyaan si ay u arkaan waxa dowladda hoose
ay u qabatay ama qaban karto meelan canshuur laga dhiibin lagama filan karo horumar. Dadweynaha waxaan kula talinaynaa waxaad haysataan maanta duq dhalinyaro ah, magaca duq uu ka yahay, laakiin hogaamiyaha gobolka oo nin dhalinyaro ah oo haddana ku dhiiraday gabdho inuu u dhiibo maamulka gaar ahaan xisaabaadka. Maanta marka waxaa loo baahan shacbiga Soomaaliyeed inay kalsoonidaas ay ku kalsoonaadaan xisaabahaas la soo hordhigayo, ayna ku kalsoonaadaan maamulkooda, iskana bixiyaan canshuuraha loo baahan. Looma baahna in askari uu daba wareegto, looma baahna in askari munishiibi ama shaqaale inay daba wareegtaan. Waa kharash kale ku baxaya. Looma baahna marka waxaa looga baahaya inay gobolkooda garab istaagaan, canshuurtana ay bixiyaan. Guddoomiye, waa kugu hambalyeynaya shaqada wanaagsan. Ra-iisul wasaare ku xigeen, kusoo dhawo microphone. Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaanteenba shacbiyonaha reer Muqdisho, farxadinoo ah in aynu u wada joogno, ka soo qayb galno xafladda, una dabaaldegno maanta xafladda daahfurka nidaam xisaabeedka maamulka iyo maaliyadda, oo ah nidaam xisaabeed daahfuran, banyaal ah, uu cad yahay habka lagu shaqaynaya. Waa nidaam xisaabeed ku yimid tamarta, waqtiga iyo rabitaanka maamulka gobolka Banaadir, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo tiimka la shaqaynaya ee gobolka Banaadir oo ah dhiig cusub oo dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdhaba leh, oo ay dowladda federaalku iyadoo ka duuleysa siyaasaddii ahayd in la dhiirigeliyo waxqabadka dhalinyarada iyo tacabka ku jira in laga faa'iideeyo, waxaa durba muuqata saddex bilood gudahood in ay ku soo bandhigeen in uu ban yaallo oo uu caddaado hab xisaabaadka maamulka gobolka Banaadir uu ku shaqaynayo. Waqtiga galay iyagaa lahaa fikirka, iyagaa lahaa aragtida iyo ka shaqaynta iyo isku dubaridka, iyagaa lahaa dhaqaalaha ku baxay shisheeye inoogama iman ee maamulka gobolka Banaadir ayaa iska bixiyey. Taasi waxay tusaysaa ujeeddadeeduna tahay inay hormuud u yihiin degmooyinka, gobollada iyo maamulada kalebana, sidaasi leeg aynu iskaga wada dayanno in aynu inagu isku tashanno, inagu wax qabsanno, inagu wixii yar ee ayna soo gala aynu ka faa'iideyno, la dagaalanno musuq maasuqa. Waxaynu ognahay in riboodhada ama warbixinaha dunidu soo saarto inta badan la yidhaah Soomaaliya waa aragtida laynaga qabo ee sida aynu nahay ma aha. Waxay kaalinta koowaad kaga jirtaa musuq maasuqa dunida ayay kaalinta koowaad kaga jirtaa, yacni waa fikirka ama perceptionka ama sida laynu arko. Taa waxaynu kaga hortegaynaa maya. Habka aanu u shaqaynayna waa cad yahay, xisaabaadkana soo galaan way cad yihiin. Wasaaradda maaliyaddu in badanba way ka soo shaqaynaysaa imaka, oo wax walba waxaa loo daalacan karaa habka elektroniga ah, nidaamka casriga ee la yidhaah public financial management, sharcigii ka shaqaynayay ee lagu maamulayay golaha wasiiradu khamiista ayuu ansixin doonaa insha allahu, waa ka doodayay baryahanba, golaha shacabku u gudbi doonaa iyo aqalka sare. Waxaa sidaasi leeg iyadana barbar socota habka sharcigii si weynaana aynu ku dhaqmayno oo inoo cad oo inoo banyaala in gobolka Banaadirna uu dhiirigeliyo nidaamka xisaabeed ee jira ee haddaba ka jira wasaaradda maaliyadda inuu ku dhaqmo. Waa guul weyn weeye oo saddex bilood muddo ah, Abriil baa la magacaabay, waa wada ogeyn, waa afar bilood weli ma dhammaystirmin. Haddana guulaha gobolku gaadhay, ama ha noqoto bilicda magaalada, ama ha noqoto xasilinta magaalada Muqdisho, ama ha noqoto habka xisaabaadka oo hadda sida dowladda federaalka ay maanta hirgeliyeen kuna shaqayn doonaan, si xisaabaha faraha badan ee bangiga u gala ee lacagta shilin Soomaaliga ay u cad yihiin halkay ku baxayaan, u cad yihiin sida loo isticmaalay, mar dhowna xisaab xidhkii oo dhammaystiran oo hay-adihii dowladda ama ha noqoto dowladda dhexe, hanti dhowraha guud, wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, intuba banyaal ay u arkaan oo ay arki karaan. Waxaan doonaynaa inaynu dhiirigelinno dhammaanteenba nidaamka daah furan oo ah aragtidii madaxweyne Farmaajo uu ka duulayay ee uu ku ballan qaaday inuu guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka hirgelin doono, ku salaysan yoolalka iyo hiyiga xukuumadda federaalka. Qorshaha waa ka wada shaqaynaynaa guddoomiye markasta, dowladda federaalku diyaar bay ku tahay inay kala shaqeyso, inay ku gacan ku siiso maamulka gobolka Banaadir iyo maamulkaaguna la shaqeeyaan, aynu gacmaha isqabsanna dhammaanteed wada shaqeyno. Waxaan u soo jeedinayaa markaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacbiweynaha gobolka Banaadir ee nabadda jecel in aydun ku tashataan, aamintaan, is-aaminkaasi waa muuqdaa, aad tijaabisaan shilinkaad bixiseen halkuu maray,
halkeen lagu bixiyay maxaa loo isticmaalay maxaa lagaga qabtay wadooyinka maxaa lagaga qabtay bilicda magaalada muqdisho maxaa lagaga qabtay adeega ay tahay in ay magaalada muqdisho maamulka gobolka banaadir uu waajibaadka saaran u yahay ee uu ka shaqaynayo maxaa lagaga qabtay dhallinyarada iyo waayeelka iyo dhammaan adeegyada kala duwan sariibadaha suuqyada maxay soo kordhiyeen taasi si ay u hirgasho waa inaynu isla xisaabtanaa waa in shacbiweynaha gobolka muqdisho maamulka gobolka banaadir iyo dowladda federaalkaba la xisaabtamaan shacbiweynuhuna garowsadaan maxaa xaq iyo waajib ah ee laydinku leeyahay marka xaa waajibka ganacsadaha iyo muwaadinka soomaaliyeed lagu leeyahay waxa isaguna uu la xisaabtamayaa dowladdiisii ama gobolkii banaadir iyo maamulkii oo ugu dhow oo uga dhow dowladda federaalka ha noqdee iyo dowladdii dhexeba ayuu la xisaabtamayaa uu leeyahay waan bixiyey kaasaan sameeyey maxaa idinkana idinku waajibay oo aad ku qabateen isla xisaabtankaasi waa inoo bilowday sidaah furan oo publica oo aynu ka wada qayb qaadano oo aynu isu furannahay isu dhownahay meel golo weyn aynu isu golayno isugu nimaadno ayuu ku hirgelayaa hadduu ilaahay yidhaahdo aynu la shaqayno maamulka gobolka banaadir aynu la shaqayno dowladda dhexe nabadgelyada aynu ka wada shaqayno nabadgelyada qofka ku nool innagay dan inoo tahay waa inaynu maamulka kala shaqaynaa inaynu nabadiidka ka wada hortagno soo sheegno aynaan qarin ayna inagu dhex dhuumanin aynu kala shaqayno dakhliga ay soo saarayaan iyo shaqada ay qabanayaan in ay si hufan u qabtaan gacmaha aynu isqabsanno maamulka gobolka banaadir waa maamulkiinnii shacbiweynuhuna waxa weeyaan shacbiweynihii gobolkoodii iyo deegaankoodii iyo degmadoodii weeye wada shaqaynta dowladdu waa dowladdiinnii ayaynu horumar ku gaari karnaa soomaaliya mar labaad isu taagi kartaa soomaaliya hore ugu dhaqaaqi kartaa soomaaliya hore ugu socon kartaa waxaynu taagan nahay muddada boqolka maalmooda ee xukuumadda federaalku jirto muddada boqolka maalmood aan ku sinnayn ee maamulka gobolka banaadir uu jiro inaynu isugu hambalyeyno waxa wanaagsan aynu qabannay inaynu iskula xisaabtanno waxa ay tahay inaynu hirgelinno oo dhammaystirno taasaa inoo ballanna waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiye taabit iyo maamulka gobolka banaadirba shaqada wanaagsan ee iskaa wax u qabsa ah ee ay maal geliyeen ee iyagu qabsadeen inayna cidnaba ka sugin wakhti fara badan geliyeen tamar geliyeen dowladda dhexena ay mar dhow tahay waxyaabaha ay kula xisaabtamayso waayo guddoomiyaha iyo maamulkiisa mar dhow waxaa loodhanayaa maxaa qabateen dabadeedna waxay diyaarinayaan shaqadii ay qabteen iyo wixii ay suurtogeliyeen isla xisaabtankaasaa saldhig inoo ah halkudhegna inoo ah waxaan ku soo gabagabaynayaa shaqo wanaagsan waa u hambalyeynayaa gobolka banaadir wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.